waxaan ognahay musharaxiinta dalkeena u tartama inta badan wadamo qaar wataan qatar wataa maqlay imaaraada wataa maqlaysa cumar cabduqaadir asaga oo musharax madaxweyne xaggee laga wataa asaga aniga runtii horta siyaasi hore maahi oo xiriir lale wadamo ajnabiga waxaanaha ganacsada waddankan ka shaqaynayay 20 sano u dambeysay bulshada soomaaliyeed ku dhex jiray ganacsateedana ku dhex jiray aniga marka goolkayga iyo waxyaabaha aan rabo inaan gaaro waxaa ka mid ah siyaasadayda iyo barnaamijkayga shacabka soomaaliyeed inay taageeraan gaar ahaan ganacsatada soomaaliyeed marka waxaan ugu bashaaraynaya shacabka soomaaliyeed aniga waddan ajnabi ho wata ma jiraan waddan ajnabi oon xiriir gaara la leeyahay ma jiro danta soomaaliyeed inaan difaacaan siyaasadda usoo galay waxaana rabaa in shacabka soomaaliyeed ay taageeraan kambeynkan iyo aragtidan cusub oo aan isleenahay maanta waxay soomaaliya u baahan tahay hoggaan cusub aragti cusub leh fikir cusub leh fahamsan wixii soomaaliya ay soo martay caqabadaha jirana si hoose uga warqaba oo wax ka bedeli kara mustaqbalka dalkan marka dadkan ka rajaynaya runtii inay taageeraan kambeynkayga waa ganacsatada soomaaliyeed iyo dadweynaha soomaaliyeed ayagaana daacad u noqonaa insha allahu tacala.